Danjira James Swan oo ahaa ergeygii u xogayaha guud ee qaramada midoobay u magacaabay arrimaha Soomaalida iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa la filayaa inuu socdaalkiisa ugu horeeya ku yimaado caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Danjira Swan ayaa la filayaa inuu Hargeysa kula kulmo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale tan iyo markii laba bilood ka hor loo magacaabay ergeygani. Waa socdaalka diblomaasiga Maraykanka ayaa ka hor xilkani qaramada midoobay waxa uu ahaa safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaalida, waxaana wakhtigaasi ahaa sarkaal xoogaal u ah arrimaha Soomaaliland iyo Soomaaliya, isagoo dhowr goor la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Siilaanyo. Haddaba dib waxaan u eegi doonaa marxaladii kala duwanaa iyo sooyaalka aqooneed ee uu leeyahay wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliland iyo Soomaaliya. Haddaba dib waxaan ugu noqon doonaa Danjira Swan iyo marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray iyo aqoonta uu iyo khibradda uu leeyahay wadahadalladii ka dhex taagnaa Soomaaliland iyo Soomaaliya. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2012 wuxuu Danjira James Swan ka hadlay wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Danjira James Swan oo markaasi ahaa safiirka dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaalida ayaa shir jaraad oo ku qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu ku sheegay in wejigii hore ee wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya lagu qorsheeyay sidii uu wada xaajood wax ku ool ahay ugu dhici lahaa mustaqbalka, isagoo ka jawaabay su-aal la weydiiyey oo la xidhiidhay hadal uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi la doortay uu ka ballan qaaday inuu sii wadayo wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Wuxuu yidhi safiirku wadahadallada u dhexeeya Soomaaliland iyo xukuumadda Muqdisho ee Ingiriiska iyo Norway ay fududeynayaan ayaa muhiimaddii ugu horreysay ee wadahadalladaasi noqdeen kuwa lagu qorsheeyey sida mustaqbalka wada xaajood wax ku ool ahi u dhici lahaa. Sidoo kale waxaan filayaa in qorshahaasi sii socon doono iyagoo ku dhisan sidii bilowgii ay ku heshiiyeen, kuna bilaabmi doono in qorshe dhigtaan oo bilowga la caddayn doono qodobada wada xaajoodka mustaqbalka lagu soo qaadan doono. Laakiin taasi waxay u muuqataa mid ku soo kordhisay howlaha labada dhinac oo xilligan bilaabaya inay qeexaan shuruudaha wada xaajoodka. Bishii Maarso sanadkii 2013 waxa uu Danjira James Swan waraysi uu siiyey koox lagu magacaabi jiray US dot Somali oo ka tirsanayd wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxaanu waraysiga ku sheegay in Maraykanku la dhacsan yahay horumarka ay Soomaaliland ka samaysay dhinacyada ammaanka, kobaca dhaqaalaha iyo dimuqraadiyadda. Dowladda Maraykanka iyo saaxiibadeed caalamkuba waxa ay qadarin iyo ixtiraam weyn u hayaan dadaalka ay sameeyeen dadka reer Soomaaliland sannadihii lasoo dhaafay, iyaga oo si heer saraha u ilaaliyey nabadgelyada iyo xasiloonida dhulka Soomaaliland iyo dhinaca dowladda oo qabatay dhowr doorashooyin oo aada u heer sarreeya. Waxa kale oo bogaadin iska leh shacabka dadaalkooda ay ku doonayaan inay ku hagaajiyaan dhaqaalaha imaha nolosha. Wuxuu diblomaasiga Maraykanka intaasi raaciyey sidaasi daraaddeed dowladda Maraykanku waxa ay rabtaa inay sii waddo inay kala shaqeyso dadka Soomaaliland iyo maamulka dhinacyada gargaarka bini-aadamnimada, dib u dhiska iyo horumarka, iyo dhinacyada xidhiirka dowladnimo ee aanu wadaagno. Isla markaana mowqifka dowladda Maraykanka waa mid barbar socda lana mowqifa qaramada midoobay, midowga Afrika iyo dowladaha la jaarka ah Soomaaliya. Danjira James Swan ayaa ku soo beegmaya xilligan loo magacaabay ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaalida xilli xidhiidhka iyo bilowgii wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliland iyo Soomaaliya uu marayo natiijada halkii ugu xumayd, iyadoo Soomaaliland dhowaan ay ku xidho wadahadal dhexmara Soomaaliland iyo Soomaaliya shuruudo, waxaana laga dhursugayaa bal tallaabooyinka uu qaado ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Danjira Swan, iyo sidoo kale xilligan iyadoo Soomaaliland ay ka taagan tahay cakirnaan dhanka doorashooyinka ah iyo walaac baaro ay ka qabaan dowladaha reer galbeedka iyo beesha caalamku. Qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ay weli isku mari laayihiin xisbiyada siyaasadda iyo xukuumaddu.